السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرم فاتوش تشانال سودا وذا وبلاشن فاتوش ما شاء الله أدل ما سنتيسة وحرم دي باص ما تشانال كيغا لبضبو مركز سبسكرايب سهر وشير أحا أو أصحابت اللو داك أو قنبلي الكفرت سو تشانال كو كلاك عجنال كورد داك وسكور داك مركز ما انتو عربة سؤاله مركز تأصحابت يسوي ديو نانك تشواب سؤال حاس وحاوية waa iska caadi ba qaar kood waxa dadka deewan ugu soo biiraan way cusub yihiin marka day su'aalahaas ba iska qabaan fahmi soo su'aashayna ugu horeys maanta waxay tahay fatuushay amisha ku xiran fatuush family online store soo dhawaada een waxaan inayna daahiyo aad iyo aad u qurux badan wi kasta imaada kalar kala duwan ah kalarkii ku cajibiya waxa hubaal inaad ka helaysi fatuush family online store ee mekaas aad dalabka ka soo dhiibin kartid taleefanka shaashada ku qoran ama snapchat kayga een sidoo kale hadaa deganta twin series ka nawaaxigeeda waxaan sameeyaa free shipping free delivery ayaan sameeyaa hadii aad deganta 50 state ka american waxaan sameeyaa shipping baan sameeyaa taleefanka baad soo wacaysaa oo order kaaga ayaad place gareysanaysaa sameysanaysaa daahidaadu waxay kuugu imaanayaan 3 to 4 days hadii ilaahay raali ka noqdo soo wac nambarkaasi aadan oga qadin daahida laba bagay oo quruxda badan leh oo ay hayso fatuush family oo aad ka adeegin kartid adiga oo gurigaaga jooga laguguna keeni karo adiga oo gurigaaga jooga oo meelna aada aadin asxaabtu waa ku mahadsantiin macaamiisha nagu xiran soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada جاي تاكسي كريدت كا 2020 تاكسي مركا حريستو محا اسككلي بدلي يعني ملعقتي هربا قادنا يا ميسي نوع تاكسي باكا رعيس زيرو تاكسي ميا رعيس مركا سوا اني شاقا هورتا تاكسي ريتاين كا فرست وينا هورتا اوغاتا لح لعقتا جاي تاكسي كريدت كا انصد لح بلوت كو هارتاي او ميركو تالو كابا سوقات فور اكسامبل باكا دقيرا een waxa haysta saddex ilmood oo yaryariisa oo saddexda shan sano ka yar so basically maxaa ku qaadanay saddex bar toddobo waxa ku qaadan lahayd sanadka I mean bishii waxa ku qaadanay labada saddexdooda somaan 900 kun iyo konton somaan kun iyo konton hadaan saxdan hadaan qaldanay kun iyo konton because waa 300 konton 300 konton kala isku dara 700 300 kala ku dar waa kun iyo konton yes kun iyo konton kibarka sidaas markuu ahaa saddex bilood lix bilood oo intaas ah kuu taala isku dhufsanaysa ma fahmi meeshi sanadka labiya ka taqaadan lahayd maxaa la dhihi jiray laba iyo toban kun saddex iyo toban kun something ayaa waxaa kuu haraysa haaf ka mid a lacagtaas baa kuu haraysa lixdii bilood ayaa waxaa samaynaysaa taxi ritaanka ku buuxsaday waa saddexdii ilmood saddexna waxaad ku qaadatay lix biloodna waxaa ku qaadatay bilbil lixda kuu hartana taxi ritaanka kuu soo raacaysa marka for example hadduu qofku shaqeynayay oo shaqo uu ka shaqeynayay ama labada qofba wada shaqeynayay markay buuxsadaan dowladdu laba nooc bay dadka la dhaqantaa qof waxaa la dhahaa lacag soo celi dad waxaa la dhahaa lacag soo celi ama ilmo yaryar hala xababis haystaan ama laba ilmood waxay raasayaan saddex ilmood haysa inkamkooda badan oo tiro badan oo labadaas qof inkam xoog leh ayay sameeyaan soo markii lagu dhahaa lacag soo celi hadda taxi ritaankii lix biloodna kaa maqan tahay oo ilmaha lacagtooda meaning lacagtii xaggaasay ku baaba'aysaa oo lacagtii lagaa rabay ayaa kaaga baaba'aysaa oo lacag lagaa ceshan laha qofkii awalba incomekooda dhexdhexda iska ahaana lacag soo celi la dhihi jirina creditkii shaqadiisa looga soo celinayay oo la dhaho earn incomeka loo dhaho balaas lixdii boqol ayaa laskugu soo daraya loo soo celina xoogaa meeshaasay dadku confuse ku noqdeen inta haddana lixdii biloodna maba aada joojino lixdii dambe waad qaadatay qofkii ka waraca lacagtaas markii julaay la furay xabad ba aan ka qaaday oo isla markii julaay markay dhalatay hore iskaga xiray oo iska joojiyey qofkaas muxuu sameynaa sanadkii dhan ba uuleysa soo saddexdii ilmood camal oo kale hadda example kasoo qaadanaynaa 13,000 buu qaadan lahaa iyo ama 14,000 because hadduu bishii kun iyo santi qaadanaya markaa laba toban bilo ugu dhufatid oo konta kontankii wareegaya dee waxay noqonaysaa lacag badan ma fahmaysaa soo lacagtiisiiyo dhammaystiran ayuu markuu taxi ritaanka hela u xaraysanaya u helaya oo muu socdo midaas waay dadka qaarkooda hadda markii la bilaabaa la iska xiro dhahay
dadku waxay isla dhexbureeyeen qaar waxay dhahayeen yahay la iska xireen IRS taatarasti garaynin lacagtaada hore u qaado because wax kasta isbedela laakiin mooy ogeyn waxba isma bedelayaan because sanadka wadankan waxaa la isticmaalaa sanadkaas wixii la saxiixo waa la saxiixa saasay ku dhammaanayan soo hadda kale maxaa isbedeli karo kale waxaa isbedeli kara 2021 isma bedeleysa laakiin maxaa isbedeli kara tan ay soo wadaan oo hadda ay u fadhiyaan oo ka shaqeyna ay wax iska bedeli karaan taas wixii iska bedela hadda 2021 adiga kuma effect garana waxba kuma geysana wuxuu ka bilaabana 2022 wuu ka bilaabana fahmisa sidoo kale ilmihii dhashay 2021 muxuu leeyahay su-aasha kale saas ah ilmaha 2021 dhashay wuxuu leeyahay 1400 hadda dhow la qaadanayo oo dadka dhan iyo ilmuhu ay qaadanayeen wuu leeyahay oo markii tafsiirtaanka la xareysto ayuu waalid kasta iska hirmaameen waa lagu weydiin doonaa su-aasha ee ku jiri doonta ilmo kaliya ma aha dadka dhan waay dadko dhan bay ugu jiraysaa oo kaba soo qaad hadda waxaa jiri doonta ooba jirtaba way anayba ila soo xiriiraan dad 1400 aan qaadanin 1400 may qaadanin ama waddankay ka maqnaayeen ama information baa la haynin way dhaaftay ama taxi returnka ka xareysnaa ilaa hadda processka ah wax badan baa jiray waxaa la sameyn doonaa insha Allah markii la xareeyo 2022 la xareysanayo taxigan hadda ayaa su-aashaasi ku jiri doonta ah 1400 ma qaadatay oo ma hesh qofkii maya dhahana gadaal bay ugu noqonayaan way soo baarayaan hadduusan helinin 1400 waa la siinayaa so easy ma waa wax fudud waa aad u fudud marka ilmuhuna saasi u dhamidiyo ilmaha marka dhashay 2021 laba nooc baad oo la dhaqmaysiin labadaas nooc oo ah ama hadda markii waxay ku qoreen foolka la furay dhahayn awl waxaa ku qarnay late summer baa ku qadnay hadda way bedelay because waxaa laga sugayaa website-ka ilmaha lagu daraayo late markay ku dhahaan fall markay ku dhahaan fall wuxuu ka bilowdaa maleynaya October 22 geedu ka bilowdaa waa October dhamaadkeeda fall markay ku dhahaan fall ka kaas waay een marka fall-ki hadda ku qoray markuu furmo fall waaba jaa waaba November ay noqonaysaa ee qofku laba joy saleed qof ilmuhu ku darsanaya oo wuxuu sameeyaa uu iskaga darsanaa wuu iskaga ku darsanaa website qofna wuu iska aamusaa markuu taxi return ka xareysanayo ayuu cunugiisi oo brand new ku xareysanayo si loo arko inuu waqtiga dhashay oo uu sahelinin lagu qaadanin maxaa la dhihi jiray lacagtii jaay taxi credit-ka aan lagu qaadanin sidoo kale waxaa su-aalo aad iyo aad u fara badan isoo weydiinayay dadkii aan helinin bishaan oo aadna u walwalsan dhahay maxaan sameynaa 4 saac text message la isoo dira maasha allah isoo waca fituushii maxaa ku dhacay somehow IRS-taa wax mess up garaysay waxay sameeyeen ba way sameeyeen kulley because qofkii oo lacagta laba bil qaadanaya ayaa jaq laga joojiyey dad baa 3 bilood oo wada qaadateen aan arkin dad baa bilo bisha hore ka helay oo aan dib dambe u arkin marka wax qalad oo adi kaa dhacay maa waa wax qalad oo ayaga ka dhacay kaliya waxaa lagugu boorinaa IRS-ta dad wacana ii sheegan anigana isoo wacay website-ka dad baa intii IRS-ta wacana waxa lagu dhahaa website-ka gal website-ka mida imaada fatuushi waxaan ii sheegay marunba yes runba website-ka markasta fatuush ka hadasho waay website-ka markaa gashid wuxuu kaa caawinayaa inaad waxyaaba badan access gareysid inaad aragtid lacagtaad inaad meel kale lagu dirinin inaad aragti waxa kaa qaldan inaad aragti horta inaad eligible u tahay inuu qofku meeshaas hadduu qof cusub website-ka waxaa kaloo laga sameyn karaa inuu qofku hadduu cusub yahay oo hadda waddanki ama kusoo noqday ama uu maqnaa ama uu somehow uu misgareeyo inuu wax buuxsado inuu non-file risk u buuxin karo oo sidaas loogu keenayo insha allah oo ugu soo dhacaysa jaal taxi credit-ki marka website waxyaaba badan baa laga sameeya waxa kale oo ku caawinaya ma fahanta because waxa waaye dadba waxaa laga yaabaa inta lagugu soo diray guriga lagugu soo diray warqad inaa iska jexjexd xaggee ka soo arki kartaa in lacagta lagugu soo diray waxaa ka arki kartaa meeshaas waxna inkama qaldana ayaka waaye qaladkaasna waxay ku saxayaan inay lacagtii dib ka soo diraan oo hadda intaysan sanadku dhammaan soo wada diraan iyo inay dhahaan qof kastaba 2021 taxi ku xareysto shibe shib la kala garo marka insha allah su-aalaha waa sii wadi doona fatuush channel aan soo geliyo insha allah si waalidiinta ay uga faa'iidaan qof kasta oo su-aal ka qaba jaal taxi credit-kana usii dira insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh